ده هو ديال الكسول اللي على السيدي ميديا فضلا هديها نور عصب كان شو بسكراب سارو كان بيلك فرود داور كي قدام بي يصبح وناكسن سرقال سارة او عانا هيا مقالة المقدشة اللي قد ديليس لما ركاسين ورر كلد ونا يا صوبة حيا قاب كي لو ديليس كسبان هاتي سرقال كاني ايا وحالي لي يا هاي خلق حبيسن ايا بستولد اي قد ديلين سرقال كتب سان ايدا مدى الدولة دا صوماليا ايا حالي وقت الدنبي اما وقت قهر اللي قد ديليس دقمة دايني دا قبل كبنادر اي مقالة حمر خرج بستولد كو حبيسن ايا لا شيغة ان اي جنرال محمد عبد الله قد ديلين سوق يركو يالا agaar ka halka loo yaqaan waxa aan haanta dheer ee ku taala degmada Dayne ee xilli oo ku sugnaa goob hilibka lagu diibiyo sida ay ku warantay dad aan ku warameen dad goob joogayaal ah kastaba ha ahaatee dadkani ayaa isla markii xabada ku furay goobtan isaga baxsaday sargaarka ayaa la sheegay inuu lahaa ilaalo u gaar ah balse uu kaga soo tagay hoygiisa oo aan halkaasi ka fogeyn taasoo fududeysay dilkiisa isla markaasina hore loo soo qorsheeyay kooxdi ka dambeysay dilka gaashaan la sare maxamed cabdulle oo la sheegay inay saddex nin ka koobnaayeen iyagoo goobta ka baxsaday waxaana halkaasi gaaray ciidamada ammaanka isla markaasina halkaasi xiray kadibna raadiyey ama ku raad joogo dhallinyaradii baxsatay dilka ayaa noqonaya kii labaad ee 48 saacadood gudaheeda ka dhaca magaalada muqdisho habeen hore ayay ahayd markii xaafadda siigaale ee degmada hodan lagu dilay nin dhallinyaro ah oo gudoomiye laameed ka ahaa degmadaasi isla markaasina raggii dilay koobta iskaga baxsadeen haddaba taliyahan ciidanka qaranka ah ayaa waxa la leeyahay waxa uu ahay gaashaan la sarena ma yara waa nin aad u sarreeya isla markaasina bilaa ilaalo la'aan ayuu hilibka kawaanka yimid isla markaasina rag hubaysan ayaa halkaasi ku dilay goobtiina isaga baxsaday dhinaca kale jubbaland oo ka jawaabtay hadalkii madaxweynaha dowladda kenya iyo jubbaland isla markaasina si weyn u mucaaraday maamulka jubbaland ayaa jawaab ka bixisay waraysigii madaxweyne farmaajo siiyay telefishinka universal oo qayb ka mid ahaa ku sheegay in kenya faragelin xooggan ee ku hayso arrimaha soomaaliya gaar ahaan jubbaland isla markaasina wax ugu shaqaysan jirin wasiirku xigeenka arrimaha gudaha jubbaland cabdiraxmaan maxamed xuseen ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalka madaxweynaha ah in kenya ay ku soo gardoortay xuduudaha dalka gaar ahaan gobolka gedo ayuu yiri wasiirka ayaa sheegay in hadalka madaxweyne farmaajo uu yahay mid aan laga fiirsan oo colaad ka dhex abuura bulshada labada waddan ee soomaaliya iyo kenya cabdiraxmaan maxamed xuseen ayaa sidoo kale sheegay inuusan jirin xiriir gaar ah oo ka dhexeeya maamulka jubbaland iyo dowladda kenya isla markaana labada dhinac ay u dhexayso keliya darisnimo wanaag ayuu yiri kenya waxay ka mid tahay ciidamada amisom ee soomaaliya jooga waxaana kala shaqeyna ayuu yiri amniga wax kalena nagama dhexeeya ayuu yiri wasiirka haddii la rabo inaan dariskeena la colowno lama colowi doono si kastaba haloo dhigo uu yiri kenya waxaa nagala dhexeeyo xuduud 800 kilomitr ayuu yiri wasiirkani ayaa hadalkii madaxweyne farmaajo kusoo tilmaamay mid layska yiri isla markaasina nasiib darro ay tahay dhinaca kale nin soomaali ah fadeexad soo wajahday kadib markii nin soomaali ah oo iska dhigay gabar oo lagu qabtay xilli uu ka dhoofay rabay dalka turkiga isla markaasina wiilkani ayaa gabar ahaan iska soo dhigay ciidamada ammaanka ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee st boga ee magaalada ankara ee dalka turkiga ayaa gacanta ku dhigay nin soomaali ah oo iska soo dhigay haweeney xilli uu ka dhoofay garoonkaasi ninkan soomaaliga oo wiil aad u yar ah magaciisa lagu koobay ibraahim ayaa la qabtay xilli uu ku sii jeeday dalka ingiriiska waxa uuna ninkani watay baasaboorka gabar soomaali ah oo muuqaal ahaan isku ekaysiiyey markii uu maykab marsaday ninkan iska soo dhigay gabadha ayaa xirnaa dharka ay dumarka xirtaan sida goona madaxana u saarnaa qamaar waxa uu sidoo kale xirnaa jaakad ninkan ayaana sidoo kale wejiga soo marsada waxyaabaha ay dumarka isku qurxiyaan sida maykab aad u qatarsan isla markaasina gabar caadi ayuu iska dhigay sida ay ku waranta warbaahinta turkiga ninkani soomaaliga ah ayaa laga shakiyey markii la qabtay waxaana lagu amray inuu qamaarka iska qaado sidoo kalena iska tirtiro maykabkii wejiga uu marsaday kadibna waxaaba soo baxay igaar caadi u weyn ah isla markaasina nin weyn ah laamaha ammaanka ayaa sidoo kale xiray gabadha baasaboorka laheyd oo magaceeda lagu sheegay khadiija xilli ay doonaysay inay ka baxsado garoonka waxaana labadani ruux ku jiraan xabsi ku yaala ankara iyadoona booliiska baaritaan xooggan ay ku wadaan si kastaba ha ahaatee labadani qof ayaa faraha bulshada si weyn loogu hadal hayaa isla markaasina dad badan ay dhahayaan ceeb weyn ayay u soo jiideen ummadda soomaaliyeed waa markii ugu horeysa taariikhda wiil soomaaliyeed oo isku ekaysiiyey gabar isla markaasina gabar kale baasaboorkeeda soo qaatay kadibna garoon international ah doonaya inuu ka duulo si uu tahriib ugu galo waddanka ingiriiska
halkaan iga daawanaysaan waa calan sida media, fadlan nala joog oo subscribe saaro gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, taliska Afrikom ee Mareykanka oo shaaciyey waqtiga la wiiqayo awoodda Al-Shabaab islamarkaasina dardar cusub lasoo diiwaangeliyey, taliska ciidamada Mareykanka Afrikom ayaa warbixin cusub ku sheegay inay hadafkooda uu yahay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab oo ay ka dhiganaan oo ka dhigaan koox aan fulin karin weeraraha ugu dambeeyey. Ayaa layiri sabti waxaa la sameynayaa waqtiga ugu dambeeya September 2021. Hase yeeshee xaaladda militari ee Soomaaliya ayaa sida u qiimeyn baaraha guud ee wasaaradda difaaca Mareykanka ka dhigaysa in damacaasi aan lagu guuleysan karin. Ayaa layiri Afrikom ayaa daraasad loo gudbiyey wasaaradda difaaca kusoo bandhigtay qorshaha ololaha, kaasi oo ay ku xaqiijisay in hadafka uu yahay in lagu wiiqo Al-Shabaab ugu dambeyn September 2021. Sida ay sheegtay Afrikom, macnaha ayaa ah in Al-Shabaab aysan awood u yeelan doonin inay weeraro culus ka fuliso gudaha Soomaaliya ama dalalka dariska la ah sida Kenya. Ayaa layiri hase yeeshee qiimeyn uu sameeyey baaraha guud ee wasaaradda difaaca ayaa muujisay in bilihii dhowaa ay jirtay keliya saameyn kooban oo ka dhalatay qorshaha lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab ee meelaha ka baxsan Muqdisho. Sida lagu sheegay qiimeynta, tani waxaa ugu wacan booliska Soomaaliya oo aad u tabar daran iyo iyadoo aysan jirin dhaqdhaqaaqyo xasilin ah sida maamul dowladeed deegaanka ah oo lagu hirgeliyo goobaha laga saaro Al-Shabaab. Ayaa layiri waxaa taasi sii dheer inaan wax horumar ah laga sameynin qorshaha Afrikom ee ah in la abuuro xeendaab amni oo ku hareysan Muqdisho. Ayaa layiri qiimeynta sirdoonka militariga Mareykanka ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay sii waddo inay halis sare ku soo rogto ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo kaabayaasha dalka. Ayaa layiri Al-Shabaab weli waxay leedahay awood, inkastoo sanadii tagay uu Mareykanka gudaha Soomaaliya kula beegsaday 63 duqeyn. Ayaa lagu yiri qiimeynta 2 toddobaad ee ka hor keliya Afrikom General Stephen Townsend ayaa senatarka Mareykanka u sheegay in dhammaan kooxda xagjirka ah ee ka jira Afrika ay Al-Shabaab maanta tahay tan halista ugu badan ah ee danaha Mareykanka. Horaantii bishii Janaayo, Al-Shabaab waxay weerar aroorhe oraar hore ku qaaday saldhigga ciidamada Mareykanka ee Bandamay oo ku yaala gobolka Lamu ee dalka Kenya, waxaana halkaasi ku dishay askar iyo 2 qandaraasley oo Mareykan ahaa, islamarkaasina diyaarado xoogan ay halkaas ku gubtay. Si kastaba ahaatee, Mareykanka ayaa iminka waxa uu doonayaa, maadaama laga careysiiyey oo halkaas diyaarado badan loogu gubay, in hadda uu si daacad ah u shaqeeyo, islamarkaasina si weyn u wiiqo arrimaha Al-Shabaab, islamarkaasina halkaasi kusoo gabagabeeyo. Halkaaniga daawanaysan waa calan sida media madmadooba oo ku fashilmay qorshe lagu qaarijin rabay Cabdirashiid Xidig iyo Seeraal, islamarkaasina kadib markii ciidamada saraakiisha ka amar qaata Kismaayo u diray in halkaasi guryaha lagu weeraro, halkaasina lagu qaarijiyey Xildhibaanka iyo Seeraal oo labaduba sheegtay inay yihiin madaxweyneyaasha maamulka Jubbaland ee fadhigoodu yahay Kismaayo. Si kastaba ha ahaatee, qaraxii xala halkaasi ka dhacay ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeya labadaas islamarkaasina saraakiishii amray ayaa diiday. Madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa isku khilaafay amar uu bixiyey madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madobe, kaasi oo ku aadanaa in la fuliyo howlgallo qorshaysan oo lagu beegsanayo goobaha ay magaalada Kismaayo ka degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah, sida uu noo xaqiijiyey xubna ku sugan Kismaayo islamarkaasina guryahooda lagu weeraro, kuwaasi oo ah Xidig oo ah Xildhibaan qaran. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu ku wargeliyey ciidanka amniga in la bilaabo howlgallo ku aadan baaris lagu sameynayo guryaha Cabdirashiid Seeraar iyo Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo ah Xildhibaan, islamarkaasina labaduba ay sheegteen inay yihiin madaxweyne ka taliya halkaasi ay ka degan yihiin magaalada Kismaayo kadib markii looga sheekeeyey falal amni darro ah abaabulaya, balse saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa sida la sheegay kasoo horjeestay qorshahaasi lagu bartilmaameysanayo. Siyaasiyiinta madaxweyneyaasha sheegtay ee ku sugan magaalada Kismaayo arrintaasi oo ay soo dhaweeyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, si kastaba ha ahaatee, mucaaradka halkaasi la doonayo in lagu qaarijiyo. Kaafiyo Cabdi Faarax oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ee garabka Cabdirashiid Xidig ayaa sheegtay inay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ay ku ammaanayaan go'aanka ay ku diideen amarka kasoo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe, aan dowladda aqoonsanayn ee ku taliyey madaxweyne Axmed Madobe, islamarkaasina in labadaasi nin lagu qaarijiyo.
saacadihii la soo dhaafay waxaa kacsanaa xaaladda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbad Hoose kadib markii halkaasi ay ka dhacday shaqaaqo kul u dhexeysa ciidamada amniga Jubbaland iyo maleeshiyaadka daabacsan siyaasiyiinta la sheegay inay gacan saar leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu eedeeyay in gurigiisa laga abaabulay falal halis ku ah maamulka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo, islamarkaasina xalay ayay ahayd markii dhalinyaro magaaladaasi ku caweynaysa bam gacmeed lagu tuuray, halkaasi 10 ruux ay ku dhaawacmeen halka 1 qof oo ku dhintay, kuwaasi oo ahaa dhalinyaro ku ciyaaraya dubladda islamarkaasina turub halka ku ciyaarayay. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madobe ayaa iminka wuxuu aaminsan yahay in magaalada Kismaayo ay usoo dhigatay dowladda federaalka Soomaaliya amni darrana laga wada uusan aqbali doonin. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madobe oo ah nin aan la liliji karin islamarkaasina doonaya inay u xoreysnaato magaalada Kismaayo ayaa iminka cabsi xooggan laga qabaa. Labaduba waxay wada haystaan ciidamo aad u hubeysan, islamarkaasina macquul ah inay mar kasta ku dagaalamaan halkaasi.